waxa weeye way ogtihiin guddidan dhexdhexaadinta oo anugu aan ugu yeedho guddida badbaadada qaranka aan ugu yeedho ayaanu dee waxa ku warramaynay istaanka aanu ka qabnay arrimaan socdana mowqafkeega labada xusbi ayuu baan u sheeginay alxamdulilahi rabbi caalamiin. intaas uu fadhiguba ahaa, wax kaloo dheeraad ma jirin. waxaasoo dhan waa waxyaalaan kala hadalna baa weeye waxaan kala hadalna baa weeye markaa ka hor dhici maayo, laakiin waa waxyaalaha aanu mowqifkan ka taaganahay guddidan u dhiibnay babliga u dhiibamayna hadda. laakiin gudoomiye, madaxweynuhu ilaa hadda tallaabadiisa uu ku taagan yahay, xubintii aad ku muransanaydeen ee diidanaydeen ayuu guddoomiye guddida doorashooyinka maanta ka dhigay. miyaan la odhan karay nin idinka hadalkiinu waa dhalanteed ilaa hadda? waxaan ku yidhi mar haddaanu guddi siinay mandatekii guddidaasaan sorsa chanis baan u bixinaynaa guddidaasi aanu siinay, iyadaanu tasulina insha allahu tacaala inay guulka gaadho oo wax khayr qaba ay noo keenta insha allahu tacala. raxmada ilaah lagama qanco, yaa lagama qanco. alxamdulillah.